بيان بسم الله الرحمن الرحيم بيان قصو بحي جاليدة دول بحنتي باريق أفريكا أما إستا أفريكا صدح يطبانكي بشي لحاد لباكن يتضبي يطبان كو مدح نقاميدك بيشا دول بحنتي كو جاليدها دول بحنتي ديبادة وغيسين دولة فدرالكا صوماليا وغيسين باشا عالمكا سيدة دولة مرايكانكا كندا ميدوغا يوروب جامعادة عربتا قرمدا ميدوغي ميدوغا أفريكا أوروكا إسلامكا يوضمدا إيغل وشيدو بيان كسابسا ودا هذا اللدى صومالي لان يعالي خريف قليل annagoo ah odayaasha aqoonyahanka culimada haweenka dhalinyarada jaaliyadda dhulbahante ee bariga Afrika annagoo tixgelinayna ama ilaalinayna masiirka iyo rabitaanka beesha dhulbahante iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed isla markaana ka dhawrayna wixii sumcad xumo ku ah magaca beesha dhulbahante ama dhaawacaya magaca iyo midnimada guud ee beesha dhulbahante waxaanu bayaankan ku cadeynaynaa inaanu ka soo horjeedno wada hadallada Soomaaliland iyo Cali Khalif Galay waxaan bayaanka ku cadeynaynaa inaanu Cali Khalif Galay matalin beesha dhulbahante xaq siyaasadeed kuna hadli karin magaca beesha dhulbahante waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ah jaaliyadda dhulbahante ee bariga Afrika shirki ay ku baaqeen madax dhaqameedka dhulbahante waxaanu ka codsanaynaa madax dhaqameedka dhulbahante inay shirka dadajiyaan oo sida ugu raqsaha badan ay ummada ugu qabtaan si looga gudbo dhibaatada iyo marxaladda ay ku jirto beesha dhulbahante iyo deegaamadeedu wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum